wanaagsan saaxiibyaal, halkani waa raadiyaha UTV Gazeti. Waxaan nahay Abuukar Cali Cadaawe. Khudbadda warka caawa ku wada ugu door karoona waxa ka mid ah: maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo amro ku soo rogay madaxda maamul goboleedyada, kulan looga hadlayay amniga oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho, taliska booliiska Matabaan oo amro dul dhigay dadka hubka ku dhexsita gudaha degmada, saddex ruux oo qarax ugu geeriyooday deegaan duleedka ka ah degmada Xudur, xabsi weyn oo laga dhagax dhigay caasimadda Galmudug ee Duusmareed, ayax marka la duulaan ku qaaday beeralayda Galmudug iyo Kheylodaan ka soo yeertay, iyo banaanbaxyo xooggan oo cadaalad lagu dalbanayo oo ka dhacay waddanka Mareykanka. Qodobadaasi iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan saaxiibyaal warka habeenaya raadiyaha UTV Gazeti ee u diyaar garoobay asigii oo faahfaahsan. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibyaal, aynu ku bilaabno sida hordhac warka aad ku daawanayseenba. Maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdul Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa amaro ku soo rogay madaxda maamul goboleedyada dalka. Maahir Tawakkal ayaa warbixintan soo koobaya. Maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdul Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahiyay go'aanka askarta oo baysan looga mamnuucay. Maareeyaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho Cabdi Ashkir ayaa sheegay in amarka lagu mamnuucay garoonka uu isagu bixiyay, taasina looga gol leeyahay in la hubiyo amniga garoonka. Waxaana dhanka kale uu tilmaamay in baraha bulshada lagu arkay in arrintaasi dowladan leeyahay mucaaradka dalka, sidaasi aysan arrinta ahayn. Waxaa jirta warqad ka soo baxday wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Warqaddaasi waxay ku saabsan tahay in garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle Muqdisho aan hub lala soo gelin. Arrintaas iyada aniga yaa codsaday oo dowladda sare ka codsaday, midaan la codsanaynay in la joojiyo hubkaas garoonka lala soo gelayo. Oo arrinta iyadaana waxaa wareegta ka soo saaray wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Ujeedkuna wuxuu yahay, annagu garoonkan wuxuu loo yahay garoon caalami ah oo la mid a garoomada kaleeto oo ka jira adduunka sida Afrika iyo dowladaha deriska nala ah. Waddankayagu amnigiisu yuusan boqolkiiba boqol ahaanin, haddana waa inaan waxyaabo badan uga dayaynaa ama kala midnahay dadyooga kale adduunka ka jira iyo dowladaha garoomada leh. Sidaydoo kale, ilaalooyin bay wataan mas-uuliyiinta sare oo dowladda, dhammaantood waxay la soo galaan hubkooda oo dhan garoonka. Ujeeddada hubka loo qaato waa in qofku uu amnigiisa ku sugtaa oo ammaankiisa uu ku sugtaa. Garoonka Aadan Cabdullena waa amni, wax amni darraa gudihiisa kama jirto oo keeni kara in uu qofku uga baqo in gudaha garoonka wax lagu yeelo. Marka sabab uu ula soo geli karo mas-uul, uu ula soo geli karo hub garoonka dhexdiisa ma jirto. Markaad garoonka soo gashid, waxaad arkaysaa noocyadii kala duwanaa oo hubka oo nooc walba ah oo garoonka dhex dhooban, waxayna noqotay mararka qaarkood markaan fiiriyo in lagu tartamo. Marka warqadda wareegtada ah oo ka soo baxday wasiirka amniga, aniga ayaa muddo dheer waxaan codsanayay in wareegto la soo saaro ku saabsan in hub aan lala soo gelin garoonka, laguna reebo albaabada kore oo ay mas-uuliyiinta ka soo gelayaan garoonka markay danahooda dhammaystaan oo ay ka adeegtaan, amaba hadday dhoofayaan, ama markay soo degayaan, ama markay shirar ku leeyihiin. Markay garoonka ka dana dhammaystaan oo ay baxaan, kadib ilaaladu ay bannaanka ka sii raacdo. Waxaa kale oo jirtay, waxaa arkayay warqado baraha bulshada ama qoraallo lagu soo qorayo oo dadka sida fiican aan wax u sheegin oo wax khalda ay leeyihiin madaxdii kaleeto oo dowladda ama mucaaradka ahaa ama madaxweynayaal ahaa oo bannaanka ku maqan baa warqadda la soo saaray. Sidaas maaha. 2016 wareegta ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka oo markaa jiray, oo annagu codsanay baa lagu mamnuucay in hubka lala soo galo garoonka gudihiisa, lamana soo geli jirin. Bannaanka lagu reebi jiray, amarkaasi wuu fulay. Isaga oo sii hadlay maareeyaha ayuu sheegay in madaxda maamul goboleedyada sidaasi oo kale ay ilaaladooda ku reebaan albaabka si loo xaqiijiyo amniga. Sidoo kale waxaan codsanaynaa maamul goboleedyada oo iyaguna ah hadda awood soo korodhay oo caqabadihiina haysan jiray, iyagu hadda
kuwa ugu sii badan ay noqdeen oo markuu baxayo oo markuu soo galayo aad u maleeyneysid kuwa ugu culaysanayeen inay iyaguna saas kale nagala qayb qaataan hubka ay bannaanka ku reebaan si amniga ay uga baxaan garoonka kabacdina istaafyadu ay xaaka qaataan wixii amni darro gudaha ku qabsada garoonka ah anaa mas-uuliyadda qaaday waxaan haysanaa ciidan booliis oo ku filan waxaan haysanaa kuwa dharcad waxaan haysanaa security kaleeto garoonka amnigiisu waa sugan yahay waxay uga baahan yihiin oo ay gudaha garoonka hub loola soo galo oo aan ahayn muujin qofkan inuu madax yahay ma jiro maahir cabdi isxaaq raadiyaha iyo tv ga city jawaar kulan looga hadlayay amniga ayaa ka qabsoomay magaalada caasimadda ah ee muqdisho kaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda amniga cumar guux ayaa warbixintan soo koobaya guddiga arrimaha gudaha amniga iyo maamulada gobollada ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa maanta xarunta villa hargeysa waxa ay kula kulmeen mas-uuliyiinta wasaaradda amniga gudaha xukuumadda soomaaliya mas-uuliyiinta ay guddigan la kulmeen ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya xasan xundubey jimcaale wasiiru dowlaha wasaaradda farxaan cali axmed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda amniga guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha amniga iyo maamulada gobollada ee golaha shacabka xildhibaan maxamed cabdulle ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii kulanka looga hadlay waxaa halkan ku kulmay guddiga arrimaha gudaha maamulada gobollada amniga qaranka iyo wasaaradda amniga arrimaha gudaha amniga gudaha waxaan ka wada hadlaynay xaaladda amni ee dalku marayo iyo diyaargarow xaaladaha soo socda si fiican ayaa shirku noogu dhacay aad baa maaragtay laysu fahmay wixii insha allahu wada shaqeyna in hore u socdaan amnigana la xajiyo shacabkana loo turo ayaa maaragtay kamid aheyd aada baana iska afgaran wasaaradda rag diyaarsan oo wasiiraa oo u diyaarsan inay shacabkooda u shaqeeyaan ayaa noo yimid waana ku bogaadinay shaqadooda waana kula dardaarannay inay hor u wadaan marka ujeeddadu waxay ahayd in uun amniga la sugo shacabkana loo dhibriyo waxyaalaha khaladaadkaah oo jirjirana la saxo cumar guux raadiyaha iyo tv ga city jowhar taliska booliiska mataban ayaa amaro dul dhigay dadka hubka ku dhexsita gudaha degmada xilli ay cabasho ka soo yeeraysay shacabka ku sugan halkaasi maxamuud cali cumar daacad ayaa warbixintan soo koobaya taliska ciidanka booliiska degmada mataban ee gobolka hiiraan ayaa amro ku soo rogay dadka sida sharci darrada ah hubka ku dhex sita degmada mataban odayaasha dhaqanka degmada ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan laamaha amniga degmada waxayna ku baaqeen inay ciidamada ka qayb qaataan sugidda amniga mataban waxaan rabnaa inaan caddayno ka dhalinyaro ahaan mowqifkeenna oo ah inuu amnigu yahay lama taabtaan inay amniga cid kasta ay tahay danta ugu jirtahay asaga inay nafsadiisana ku ilaaliso kana ilaaliso in amniga laga wada shaqeeya horta dadka reer mataban dan u ah waxaan rabnaa marka inaan la shaqeyno amniga laamaha amniga oo degmada jooga haddaan odayaal nahay haddaan dhallinyaro nahay haddaan hooyooyin nahay haddaan culimmoodiin lahay dhammaantanna inaan la wada shaqeyna diyaar u nahay meesha soomaaliya ugu nabadda badan mataban inuu ka mid yahay waxaa laga gudbinaa wax jira inaysan ahayn waxaan dadweynaha u sheegaynaa ama mataban ha joogo ama meel ka baxsan ha joogo dal iyo dibadba waxaan u sheegaynaa degmada mataban inay tahay meel nabada dhami cabdifataax maxamed tarya ciidanka booliiska degmada mataban ayaa sheegay in qof rayid ah uusan hub u dhex sidan karin gudaha degmada mataban ee gobolka hiiraan waxaana dhanka kale uu shaaciyey inay sharciga la tiigsan doonaan ciddii lagu dhex arko iyadoo hub sharci daraha ku dhex siita degmada isagoona ugu mahad celiyey taliska ciidanka booliiska degmada gureceel ee gobol galgaduud wuxuuna sheegay inay wada shaqeyn kala dhexeysaa waxaan rabnaa oo kale sidoo kale inaan halkan ka caddayno
inagoo iskaashanayna dhammaan dadka reer Mataban maadaama anagu aanahay hay'adii amaanka u qaabilsaneyd inaan booliisku ogolayn hay'adaha amniga nooc walba yihiin aysan ogolayn mamnuucna ay tahay in magaalada lagu sito hub sharci darro ah aan hadda ka hor dhowr jeer maana la hadlin saxaafadda shir nuucaan oo kalaana kama aana yeelan laakiin bulshada si siyaabo kala gidisanayaan ugu hadalnay ugana dignay hadda laakiin waxaan rabnaa inaan halkaa ka cadeyno maadaama galabta reer Mataban maqlayaan inaan la ogolayn hub sharci darro ah oo qof maleeshiyaada oo dharcada oo magaalada ku dhex sito qofkii hub sitana ay hay'aduhu ammaanku la wareegayaan hubkana ka qaadayaan in ciidamadu meel walba ka howlgeli karaan ciddii magaalada ciidamadeedu aan ahayn oo yimaadaan inay naga gacan siin karaan nala shaqeyn karaan waxaana rabnaa si cad inaan u sheegno inay nala shaqeyn karaan noo soo gurmo karaan na caawin karaan anaguna sidaas oo kale aan u tagi karno maxamuud aad raadiya telefishanka city jawhar saddex ruux ayaa qarax ugu geeriyooday deegaan ku dhow degmada xudur ee gobolka bakool qaraxaan ayaana dhacay maalmo ka hor cumar guux ayaa warbixintan marka la soo koobaya maanan qaraxne kohor waan usuu lamalan kara isla jiraan waa ehelada saddex ruux oo ku geeriyooday qarax ay gacantooda ku kasbadeen kaasi oo yaalay tuulo lagu magacaabo gaabani oo hoos tagta degmada xudur ee gobolka bakool shaqo jareen kushkiyalinka gali meela alle roob samtiyo ilaahay waa aabe maxamed cali maxamed waana aabaha dhalay mid ka mid ah dhalinyarada qaraxa ku geeriyootay waxa uu ka sheekeynayaa sida ay wax u dhaceen ina galo wal kashin alle jareen oo doodate wal ilaahay ma siyan baagnaan oo la ku gemey maanan qaraxne oo kooban usuu lamalan kara isla jiraan yam ay ki garahaneeri meela geliyeen baada dambeen isu ilaahay sababtiisa saari marka xaaladda dhiidyatan ee ma ahayn wax iyagu loogu talagalay oo loo dhigay aqoon la'aan ayay ka ahayd inay qaataan waxyaabahan qarxa oo markii dambe kula qarxay goob ay dhigeen oo ay na fariisteen sida mar kale uu sharaxayo aabe maxamed cali maxamed waxaana dhanka kale uu baaq u diray ummadda soomaaliyeed inay soo caabiyaan maadaama dhallinyarada geeriyootay ay ka tageen caruur aan waxba isku tari karin iyo hooyooyinkooda yaka dam beeka kay haas may lahay illa ma haas ah to shan unuga yang hayti toona shan hayti toona faran hayti loolo li hayti ka hayti mille amara le jira ilaahi dowle elay uskuna walab beeri walay ka bayna sadaha tal sheego hay ini wal ku aamaya ilaahi le og shan kan balkin taay lutaya afufi marka dabkaas ayaa dadku qalaalo muslimiinta ma infareey dadkan oo hatu wal goob sidaan lahay aniga hata ilaahay ma siyan baadale hul gib nagadi walan ka tarakoon may ku qotsaday inii dadkaasi liile boqdo liile barbaariyo dhanka kale hooyooyinkan caruurtan yar yar ee aan waxba isku qaban looga tagay ayaa iyaguna dalbaday in la soo caabiyo min maamul ilaa iyo dowlad jirooti waa tigiik qoli nolol ee ilaahay haye intaasi la ka neebsanaayo
بكل كما أهان مركيدي أغوه ريسي إن لغو أركو وحيابها قرحا وأيدتك غاركيس غاتان كدب نكو قرحا عسي إشي وحا إنت بدانانان دعين إنا إشولا لابطو أرنتان عمر قوح راضيا يو تي في غسيتي جوهر حبس وين أجا لغدق أحدقائي مقالة دو سمريب إي عاصمة دا مامولك قلمدو وحانا دق أحدقائي مسؤولين تا مامولكاسي محمود علي عمر داعتا يوربحين تان مركلا سوكو بيا مسؤولين كترسن مامولك قلمدو أيا مقالة دو سمريب إي مامولكاسي كدق أحدقائي ديسملو سمينة يو حبس قد حي إي مقالة دو سمريب دق أحدقائي أيا وحاسي ودجرا أسميه قدوميها عاصمة دا قلمدو سراكيشا عيدان كاسلوبتا يقار كميتا غان عصدك سعوتا قلمذوب تليا بوليس كاي مغالادا دو سمريب اي قلمذوب غان شالي محمد ميري ايا مامل كاد دقمذي يبولشد اغو مهد علي لسما حبسغان واح بدن اتار الدونو ادي ادان اسو دوينينا هوشان مانتا اي نغالا قيب غادان ايان او سلدقي اني نالدسان حبسغي نوردسان وحوا يهدان ميل دادك لغو حرل لهلين كالادا بنتي سو نقمي دادكو وا اني شرعيه كبغان marka meel ay uga baqaan haday noo dhiseen aad iyo aad ugu mahadsan yihiin duqa dhuus mareeb abdirahmaan geed qoro ayaa sharaxaad dheer ka bixiyay qaybaha mashruuca ee xabsigan lagu dhisayo xabsigaas dii la yiraahdo ayaa la dhisi doonaa wax uu kala qaybsanaa doonaa qaybo dadka si dardaran oo dambiyalka waaweyn geystay lagu xiro iyo qaybo maartay dadka si booreeyo oo dadka dambiyalka culculus joogan qayb haweenka iyo sidoo kale meelahi maartay xafiisyadii lagu shaqeyn lahay xabsiga amma dadka xiran lagu shaqeyn laha ay ku qabnaa doona hadii la yiraahdo waa umad cilinaa runtii ganacsatada waa ku boorineyna waana runtii mid aan u baahanahay waa midaas ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu u taawano al birri wa taqwa ilaahay isuu kaalmayo isuu gacansiiyo wixii macnaha ilaahay ka cabsiga iyo birriga iyo wanaaga wala taawano al ithm wal udwan dunubta iyo dambiga iyo waxyaabaha muslimiinta kala geynayaan ha isku gacansiinina marka arintan waa runtii wax weyn oo birri ah xabsigan ayaa horo dhisnaa iyadoona uu burbursanaa sanadihii dambe la soo dhaafay waxaan xabsigan lagu dhisayaa qaab isku tashi bulsho ah oo haddana laga dhisayo qaba fara badan oo dalka ah maxamuud aad raadiyaha telefishinka city jawhar isla galmudug intaynu ka dhex bixin saaxiibyaal ayaa fara badan ayaa markala duulaan ku qaaday beeralayda galmudug khayloodan fara badan ayaana ka soo yeereysa cumar guux warbixintan markala soo koobo waxaan halkan ka cadeynaynaa ayaa xasan la barakiciyay waxa weeye faaw wasaaradda galmudug ee beeraha waa beeralay xilligaanse beerihii ay tacban jireen waxaa dhinac ka tacbanaya anyax duulaan ku soo qaaday kaasi oo kaga yimid dhinaca Itoobiya waxa ay ku sugan yihiin deegaan lagu magacaabo Kulmiye oo duleedka ka ah degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug maamulka Galmudug dhuqtaasmeedka iyo beeraha intaba waa xaalfi aad buu xaalfi waxaa beerileydan ay sheegeen in beerahoodii uu ku habsaday ay xafara badan oo xilligan aysan aboodin inay u helaan abood ay kaga hortagaan ayaxa waxaan ay baaq u direen wasaaradaha beeraha dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo ay ka tirsan yihiin waxayna ka codsadeen in halkaasi ay la soo gaaraan waxyaabo looga hortago ayaxaasi oo ay sheegeen in xitaa uu dhulka ku daray dhul daaqsimeedkii halkaasii ku yaalay raxmaan raxiim deegaankaygu waa Kulmiye magacaygana waxa la yiraahdaa xakiiba aadan shire waxaan ku noolnahay dagaalka ku deegaanka Kulmiye beero baan beeranay beerihiina ay xabaal naga cunay wax naga caawiyeen waa weynay waxaan rabnaa inay naga caawiyaan wasaaradda beeraha iyo maamulka Galmudug inay gacan naga siiyaan baan rabnaa iyo gurmad anagu waxba waxaan beerna ay xaba naga cunay deegaanka Kulmiye waxa ayadoo mutaana u yimid iyo wax taageeray iyo wax mutaana caawashaan midna lama arko ayuu wuxuu dhuqtaasmeedka iyo beeraha intaba waa xaalfi aad buu xaalfi wax weey wax hadda mutaana uga tagay oo hadda mutaana ama nacfi xoolaada ama wax nacfi kaleeto oo mutaana beeraha ah oo uga tagay waxaan halkan ka cadeynaynaa ayaa xasan la barakiciyay
وحوي فاو وسرد الجلم بدوك يا براها وسيرك إن العاوية بره وحان طبعا لي وحلتك أيه أيه حبلتك وأنا نبات قولي هذا لما يشيع الله نساك تاجنا هاي ما قلت تعب كيما قلنا هذا لما حرمنا هنا بلو حد هم له السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلع نوع وحان أصلنا وأن هي لها دولدة فدرالكا دولدة قلمة وحان أصلنا أيه حبان بركعي شو بيوم بصوص ويني بيان شو حالي براك ما نسلي dulki baan sameeyay waa beernay gedi iyo baxay oo geed walba leh oo walba baro baamiyel oo bulbul oo basal oo qaral oo digir ayaa ay hal mar saddex bari ka dhigay dhibaatoas aan ugu dhacday waxaan ka oosanayna wasaaradda galmudug waa weey oo beeraha meel badan bay taakulaysay anaga wali lama ay soo gaarsiin waxaan ka oosanayna inay soo gaaraan oo dhibaatada aan arkaan ugu dhacday tabar ma naga gacan siyaan anagu jawgeen tabarteen intaas ay ku ekayd haddana tabarta ma hayno beeliin waska dhex taagana wqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya marka laga reebo meelaha qaar inta kale waxaa saameeyay anyax oo 2022kii soo galay gudaha dalkeena hooyo ee Soomaaliya kana yimid dhinaca waddanka Itoobiya iyadoona uu dib u dhac ku yimid dalagyadii sida dhaqsiyaha ahaa beeraha uga soo go'i jiray Cumar Guux Raadiyaha iyo TV ga City Jowhar ugu dambeyn banan baxyo xoogan ayaa ka dhacay magaalo ku taala waddanka Mareykanka banan baxyadan ayaana waxa dhigayay dad Soomaali ah Maxamuud Cali Cumar daacad ayaa warbixintan marka la soo koobaya Justice for Donald waa banaan baxyo la Soomaali ah oo banaan baxdu ku dalbanaya inuu cadaalad helo Dalal Beere Ciid oo ahaa 28 jir ah oo 2 bishan Janaayo ahayd maalin Arbaca ku dhintay arsaas ay booliska ku fureen isagoo ku dhex jira gaarigiisa kadib markii la joojiyay meel ku dhow kaalin shidaal iyo meherad gawaarida lagu dhaqo qaar ka mid ah banaan baxyaasha Soomaalida iyo kuwa kale isugu jira ayaa marar ka tacsiyay geerida wiilkaasi waxaana laamaha amniga gobolka ay ka codsadeen inay soo bandhigaan muuqaalka kaamirada duubay maanta waxaan soo banaanbaxnay in aan raadino cadaalad walaalkeen Dalal Ciid oo ay booliisku dileen madarkiisna dad badan baa soo baxay banaanbaxyadana waa muhiim markii la dilay walaalkeen George Floyd waxa ka dambeeyay banaanbaxyo badan oo caalamka dhan ka dhacay oo laga xuma sida dilka foosh xun marka waxaan dalbanaynaa waxa weeyaan in cadaalad aan helno oo aan helno runtii si cad wixii meesha ka dhacay sida inay ku dileen inta halka u soo banaanbaxay marka u horeysa waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo ummada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtaba waxaan rabaa si qaas ah inaan ugu tacsiyeeyo reerkii wiilka uu ka dhintay waxaan rabaa inaan idiin sheego haddii tiin ummada Soomaaliyeed maanta reerkaas waxa ku dhacay bari adigay kugu dhici karaan message-kayga waxa weeyaan ummada Soomaaliyeed dibadaha joogta yaa waxaan qabnaa dhibaato maalin walba wiilashanada 20 jirka ayaa wadada lagu dilayaa maalin walba hooyo iyo aaba oo inaya waa wax macnaga soconaya weeyaan marka inay soo baxaan baan ku codsanaa insha Allah si naxariis leh waxaan uga tacsiinayaa waalidkii iyo walaaladii dhamaan iyo eheladii waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun samir iyo iimaan ummada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay walaalayaal wada jirka iyo midnimadu waxay ka muhiimsan tahay tafaraaruqa ogle oo isugu nimid maanta meeshan tada inaan u muujino walaalkana oo si dhib yar lagu dilay baa waxaan u doonaynaa cadaalad magacaygu waa Cumar Faatax waxaan ahay senator halkan laga soo doorto waxaan dalal u raadinayaa cadaalad Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay igu garabstaagtaan Minneapolis ayaa ka mid ah magaalooyinka badan oo ka tirsan Mareykanka oo dhibaato kala kulma qallaasaha ku sii badanaya tan ay markii u dhacay cudurka safmarka ee COVID-19 laamaha amniga ayaa diiwaan geliyay ilaa 18 dil oo ka dhacay magaaladaasi inta lagu guda jiray sanadkii dhamaaday 2020ka Maxamuud Daacad Raadiyaha Telefishinka City Jowhar guud ahaan intaas aynu ku hakinayaa saaxiibyaal barka habeen ee raadiyaha iyo TV-ga City oo si toos ah idinkaga imaanayay istuudiyaha dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle waxa warkan idin la socodsiinayay sidaad la socoteenba anigoo Abuukar Cali Cadaawa dhanka iyo farsamada iyo kaamiradan waa saaxiibkay Cumar Guux inta aynu dib ugu kulmi doono saaxiibyaal warkankiisa xigana waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo isma dhaafno